madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Jubaland maxamuud sayid aadan oo wadahadal kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay noo sheegay in la wareediyo lagu kalsoon yahay. Maxamuud sayid aadan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Nairobi ayaa joojiyay dhaqdhaqaaqyada lagula jiro gobolkaasi Gedo kadib markii ay iskhilaafeen Cabdirashiid Janaale wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay Maxamuud Sayid Aadan in khadka telefoonka uu kula hadlay masuul ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa gobolkaasi Gedo, waxaana wararku intaasi ku daray in isfahan la gaaray dhinacyada wada hadallada. Waxaa dhici karta inuu dhowaan uu yimaado Muqdisho. Waxaa jiray isfahan qeybood oo lagu garanayo, ayuu yiri sarkaar ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wada hadalladan ayaa waxa wada ama wakiil uga ahaa dowladda Soomaaliya taliye ku xigeenka Niza Cabdullaahi iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolkaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowrkii bilood la soo dhaafay culays saartay maamulkaasi Jubaland, kaasi oo ay sababtay mas-uuliyiinta qaarkood inay isdhiibaan qaarka kalena ay u cararaan wadanka Kenya. Xamse Dabaare, Star TV.